Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baakhyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin kuna soo dhawaada wadalkii dunida oo idinka imaan doona studiyaha dhexe ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka ku wada ugu door ka roolina daawadayaal waxaa kamid ah madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu safar shaqo ku joogaa degmada Dararweyne oo hoos timaada gobolka Sanaag wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda dhexmaraysa labada qoys ee walaala ahaa ee degmada Dararweyne oo hoos timaada gobolka Sanaag sidoo kalena waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo nabadda iyo xasiloonida waxyeelaysa gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan ayaa ku baaqay dagaalka ku dhex maraya degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag inay joojiyaan labada qoys ee walaalaha sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu baaq u diray salaadiinta isagoo sheegay inay ka waantoobaan hadallada naxliga iyo nacaybka abuuraya ee ay isdhaafsanayaan dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay dib u habeyn ku sameysay wadooyinka magaaladaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo halkaasi oo uu safar shaqo uga maqnaa dadka hawada naga daawanaya oo kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka ku wada ugu door karoon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa